daawad yar kusoo dhawaada calansida media, fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe saar gombeelka furdaa wararkii ugu dambeeyay barnaamij xooggan oo ka soconaya gobolka Hiiraan, isla markaasina loogu soo horjeedo qaar ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa gilgilay gabi ahaanba magaalo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona lasoo sheegaya in uusan kasoo degi karin wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, isla markaasina la yidhi waxaa ka dhacayo dil aad u foolxun. Dhinaca kale, xildhibaankii shalay xisbiga himilo qaran ee Sheikh Shariif Kaxayuubi oo ka hadlay isla markaasina arrin cajiiba sheegay, sidoo kale waddadii afgooye la dhisayay ee Muqdisho u dhexaysa oo laaluush culus lagu soo rogay dadka shacabka ah ee hareeraha degan. Haddii aan ka hormarno qodobka xiga, dibadbax lagu soo horjeedo maamulka Hirshabeelle oo hogaaminayo madaxweyne Waare ayaa ka dhacay degmada Buulburte ee bartamaha magaaladaas isla markaasina ah bartamaha dalka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ee Buulburte Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka banaanbax uu ka dhacay gudaha degmadaasi Buulburte oo aada u xoogna, isla markaasina la arkayo uurada ka baxaysa magaalada iyo laamiga halkaasi oo loogu soo horjeedo ciidamada AMISOM oo markaasi la sheegay inay laba oday xireen, isla markaasina kasoo horjeedo wasiirka gudaha halkaasoo la arkayay qiiq fara badan isla markaasina taayare la gubayay. Dibadbaxa oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa loogu soo horjeeday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo la sheegay inuu saacadaha soo socda usoo safrayo ama kusoo aadan yahay magaaladaasi, isla markaasina dadka shacabka jooga halkaasi aada u caraysan maadaama wasiirka lagu sheegay in isbedel badan halkaasi ballamo badan ugu baxay odayaasha dhaqanka ee meeshaasi joogo. Wasiirkani ayaa inta badan lagu eedeeyaa ama reer Hiiraan ay ku eedeeyaan inuu isbedel badan yahay, isla markaasina saddexdii bilba oo qof guddoomiyaha usoo magacaabo dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan hase yeeshee arrintani ayaa la leeyahay maanta wixii ka dambeeya laga aqbali maayo, maadaama bishii lasoo dhaafay uu soo magacaabay guddoomiyaha ee degmadaasi. Boqolaal dadweynaha ayaa isku soo baxay wadooyinka magaalada, kuwaas oo gubaya taayaro kuna qaylinaya ereyo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Mustar Caadle, isla markaasina sheegaya waa inoo dagaal haddii aad magaalada soo gasho. Sidoo kale, dibadbaxayaashan ayaa saameyn xooggan ku yeeshay dhaqdhaqaaqii guud ee degmada Buulburte, dhinacyada ganacsiga iyo isku socodka gaadiidka, hase ahaatee arrintaasi waxba laga qaban waayey ayay ciidamada intooda badan waxaa la sheegay inay daabacsan yihiin banaanbaxaasi, halka aan daabacsaneyn ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ee Jabuutiyaanka ah oo intooda badan la sheegay inay gudaha iskaga xaroodeen. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in shacabka ay kasoo horjeedaan maamul cusub oo dhowaan loo magacaabay degmadaasi, iyadoona dibadbaxa uu ka dhashay kadib markii ciidamada AMISOM ay xireen sida la sheegay saddex oday oo ka mid ah waxgaradka degmadaasi, isla markaasina si weyn ugu soo horjeeday maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay. Hase ahaatee, odayaashaasi ayaa waxaa la leeyahay markii la xiray kadib ayay xaaladda bedelmatay. Xaalad ayaa haatan ka casan, waxaana Buulburte ku sugan wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle oo ku howlan xalinta xiisadda taagan, isla markaasina qabiilada halkaasi degan ee si weyn isaga soo horjeedaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa xiisadda salka ku haysay maamulka ay ka taagneed degmada Buulburte, taasoo u dhexaysa waxgaradka degmadaasi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda maamulka Hirshabeelle Mustar Caadle. Hase yeeshee, horaantii sanadkan ama laba bil ka hor ayay ahayd markii wasiirka Caadle oo gudaha Buulburte ku dhawaaqay in arrin halkaasi laga samayn doono maamul aanan lasoo magacaabin, ay dadka si gaara ayaga u magacaaban doonaan dadka qofkay doonaan, taasi oo loogu talagalay hase ahaatee uu ka baxay durbadiiba oo mid ka qaaday guddoomiyaha mid kalena uu soo magacaabay. Xiisadan ayaa cirka isku sii shareertay kadib isbeddelkii lagu sameeyey. Hase ahaatee, wararkii kusoo kordhay dib ayaan kasoo tabin doonaa. Dhinaca kale, xildhibaankii shalay laga saaray xisbiga himilo qaran oo eedeeyay mowqifkiisana caddeeyay, isla markaasina ka hadlay sababtii looga qaaday, xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aankii himilo qaran ee loogu joojiyey xubinnimadii xisbigaasi. Xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa rasmiga ee Facebook ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo tallaabada, wuxuuna tilmaamay in ay isku aragti ka noqon waayeen arrimo masiiri ah xubnaha qaar ee xisbiga iyo isaga oo sida uu hadlay uu dhigay. Sidoo kale, wuxuu carabka ku dhuftay in xukuumadda Soomaaliya ay isku aragti ka noqdeen arrimaha galmudug si loo dhiso maamul loo dhan yahay, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii, wuxuu mar kale ku celceliyey in ciidamada Itoobiya aan la geeyey gudaha magaalada Dhuuse Mareeb, isagoo sheegay in caddeyn loo baahan yahay. Haddaba, qoraalkii uu soo qoray bartiisa sida gaarka uu leeyahay ayaa sidatan u qornaa: xubnaha xisbiga qaarkood waxaa aad ugu kala aragti duwan nahay isku day ay wadaan
siyaasiyiinta qaarkood oo ah in colaad laga huriyo deegaanada aan anigu matalo ee dhuusamareeb iyo guud ahaan galmudug silfa wadadaasi loogu dhex raadiyo danaha siyaasadeed oo aan aragnay in aysan deegaanka dani ugu jirin, ayuu yidhi. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa isku aragti ka noqonay arrimaha ku saabsan dhismaha dowlad goboleedka galmudug oo shaqadeedu ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ku matalo dadka iyo deegaanka galmudug, taas oo ayna keentay in xubnaha qaar ay u cuntumi waayaan. Ma jiro ciidan Itoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn AMISOM oo ay dhuusamareeb joogaan, laakiin waxaa rabaa in aan caddeeyo marnaba in aanan raalli ka noqonaynin in ciidamo Itoobiyaan ah iyo mid kaleba doona ay farageliyaan nidaamka doorasho ee galmudug. Sida kalena lama aqbali karo in buunbuunis iyo been abuur lagu dhaawaco hannaanka dib u heshiisiinta doorasho ee galmudug. Qofkii awoodi waayey inuu ka tarjumo baahida deegaanada kala duwan ee dalka ma filayo inuu awoodi karo hogaaminta guud ee dalka iyo dadkaba Soomaaliya, ayuu yidhi. Xildhibaankan ugu dambeyntii mowqifkiisa caddeeyey ayaa sheegay inuu raalli ka yahay in xilkaasi himilo qaran ee Sheikh Shariif markii hore u magacaabay iminka laga qaaday, maadaama uu yidhi aan kala arki duwanahay. Dhinaca kale, dhismaha jidka weyn ee Xamar iyo Afgooye oo laga dul macaashay isla markaasina dad shacab ee musuqmaasuq xooggan looga qaadayo, weli waxaa socda dhismaha jidka weyn ee isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo hadda maraya meel dhexeg, inkastoo aan laami la saarin oo weli diyaarintiisii lagu jiro. Hase yeeshee, waxaa durba soo shaacbaxay dhibaato lagu hayo goobaha ganacsiga iyo guryaha saaran laamiga ee ku yaalla jidka dhismihiisa socdo. Jidkan ayaa waxaa la saaray marshabiyeedii dheer si aysan gawaarida u kormarin, waxayna taasi keentay inay saameyn ku yeelato goobaha ganacsiga iyo guryahaba. Shirkadda la siiyey mashruucan jidkan ayaa bilowday inay lacago dheeri ah ka qaadato dadka leh guryaha saaran laamiga si looga leexdo marshabiyeediga, isla markaasna loogu sameeyo meel ay geli karaan gawaarida iyo baarkinada. Shirkadan la siiyey mashruuca dhismaha laamiga ayaa dadka guryaha leh ee ka qaadanayso lacag kumanaan dollar ah ciddii aan bixin waxaa guriga hortiisa la marinayaa marshabiyeedi dheer, taas oo saameyn ku yeelatay ganacsiga iyo dadka caadiga ah ee guryaha leh. Qaar ka tirsan dadka leh guryaha oo lasoo xiriiray warbaahinta qaarkood ayaa sheegay inay arrintaasi dhibaato weyn ku hayso, isla markaana aysan awoodin in lacagtaasi ay bixiyaan. Sida sharciga ah, markii laamiga la dhisayo waxaa la rabaa in ganacsiga iyo guryahaba iriddooda loo sameeyo meel ay baabuurta u geli karaan. Shirkadaha dhismaha jidka Muqdisho iyo Afgooye waxayna naga xujeysay inaan lacag dheeri ah aan bixino si midaasi noogula sameeyo, ciddii aan bixina looma sameynayo, ayuu yiri mid ka mid ah oo la hadlay dadka isla markaasina dadka guryaha ku leh halkaasi ee lacagaha laaluushka ah la weydiiyey, isla markaasina si hooseeya ula hadlay warbaahinta asigoona magaciisa qarinayo maadaama halkaasi waxyaalo loogu geysan karo. Mashruuca dhismaha jidka Afgooye ee Muqdisho ayaa waxaa la siiyey shirkad waxaana maalgelinteeda bixinaysa dowladda Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay la dagaalami doonto musuqmaasuqa, waxaana hadda muuqata inaysan jirin tallaabo lagu qaadayo shirkadani oo dhibaato xooggan ku hayso dadka leh guryaha saaran laamiga jidka Muqdisho iyo Afgooye. Ma aha markii ugu horreysay oo arrintan oo kale soo dhacday. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maalmihii u dambeeyey ka cabanayay shabaab isla markaasina jidgooyada u sameynaya dhismahani, asigoona shala sheegay in waddadaasi ummadda shacabka loo dhisayo ee shabaab doonayaan inay ka hortagaan. Hase yeeshee, Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo in badan ku celceliyay musuqmaasuq inaan loo dul qaadan karin, iminka waxay haysaa waddadii malaayiinta doolar ee ku bixisa shacabkii hareeraha deganaa. Waad dareemi kartaa culayska ay leedahay waddo hortaada la marsiinayo marshabiyeedii dheer haddii la sameeyey inuusan baabuurku usoo geli karin. Meesha markii ganacsi ay taagan tahay waddada ay marayso waxaa loogu talagalay xeeb ee gawaarida kusoo leexdaan ama gaari dameerada ay kusoo leexdaan. Hase yeeshee, dhammaan waddooyinkaas ayaa waxaa la saaray marshabiyeedi dheer, cid kasta oo laamiga dhinaceeda deganna ma u leexan karto ama gaarigooda ma u leexan karo. Halkaasi caqabad xooggan ayaa ka taagan shacabkana waxaa laga yaabaa inay mar dhow bannaanka keenaan arrintaasi. Halkaan iga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan nala joog daawo wararkayna xiga oo xiiso leh.